waxaa dagaalamayay soomaali iyo gaalo macnaha soomaali yusaawi wuxuu la mid yahay muslimiin iyo gaalo marka soomaali sharaf waxaa inoo ah ilaahay ina siiyey islaamnimadan oo maanta aan haysanay qof sheegi kara ma jiro dadkii ina soo gaarsiiyo xoog inagu qabsaday maba jiraan masar iyo waa la yaqaanaa masar yaa furta haddii la yidhaahdo camr ibnu caas ayaa la leeyahay laakiin soomaali yaa furta haddii lagu dhaho ma jirtaba yaana furtay raali ahaanshaena diinta kusoo galnay saas daraadeed qofku markuu asaga wax ku qanacsan yahay uu galo wax laga furfuri kara maaha soomaali marka meel kastoo adduunka ka joogaan islaamnimada yacni asalay u tahay wixii fafakada asaga oo la baadiyeeyo waa wax kale laakiin sawaadul cadamka soomaaliyeed taariikhdaas dheerna waa leenahay sidaas marka maxaa loo baahan yahay islaamnimadan iskama ina imaanine waa loo soo halgamay waa la soo waday dadkii soo wadeen oo ina soo gaarsiiyeen waa bini aadamoo wax way khaldami karaan lama caaye waa loo duceeyaa waxaa la ilaahayow dadkii naga horreeyey diintaana soo gaarsiiyey ilaahay dembigooda dhaaf macallimiinteena saasaa lagu tarbiyan jiray markii looxa qur-aanka lagu dhiganayo maxaan qaadi jirnay shaafiinta macallinkeen allow kaal markii la yidhaahdo maxaa ku xiga macallinkiis aa ku sixiga meeshan waa tawaatur waa silsilad laysu dhiibaayo laakiin haddaan dabada iska goyna ka waran dhahno wixii hore naga dhaaf haddaan bilaabaynaa oo hadda haddaan bilaabaynaa hadda nabi maa noo joogay si hadda u bilaabaynaa diintaa nabiga ka soo bilaabatay ee soo socotay qolada qori isu dhiibayaad qolaa loo soo dhiib way sii waday way sii waday dadkaasi way dadaaleen adoo weliba duruuf adag ay hayso oo xoolo badan aan haysanin oo masaaxiftan hadda inoo daabacan aan haysanin gacmahooday ku qorjireen qur-aanka oo ilaa hadda way yaallaan kitaabo macallimiinteenii ay gacantooda ku qoreen farguri ayaa la yidhahda farguri qad ay riiqeen ayay ku qoreen duruufta haysa kitaabo lama haysanin saas ay tahay loo xoolay ku dhiganayaan xoolahooday isticmaalayaan tawaadooday haystaan loo xoolay qoranayaan qadooday riiqanayaan ilmahooday diinta barayaan waa kada ilaa hadda barakadii awowyaasheen ayaa ubadka yurub iyo ameerika jira ee soomaalida ah ayaa kaalmaha ugu horreeya waxay ku galaan qur-aan ba haddii lagu tartamaayo baasaboorkas ha la soo kala qaato kaalinta kuwaad soomaalin baa ku jirta ama maraykan ha wato ama australiyan ha wato ama canadiyan ha wato ama ingiriis ha wato ama norway ha wato ama wuxuu dooni ha wato laakiin cunsurun soomaali markaasay carabtii nala yaabanyi markaas waxay dhahayaan barakada awyaashiina qur-aanka ayaa saa ku gaarteen marka waxaa la rabaa inaan saas dadkii naga horreeyey ilaahay u dembi dhaaf innaga nool noolna maxaa laynaga rabaa waxaa laynaga rabaa sooma tukano sooma ducaysano ducada maxaa ka mid a aayadda waladiina jaa-u min bacdihim yaquuluuna waa duco ilaahay baa inoo laqinaya saan u ducaysan lahayn oo macnaha saas dhaha saan idiin fiicane ducadaa laynoo toosinayaa waxaan ku ducaysanaynaa rabbana akfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan kuwaas garanay innaga noolna walaa tajcal fii quluubinaa gilan liladiina aamanuu ilaahay uur caloosheenna qalbigeenna inta mu'miniinta ah inaan isnacno qalbiga ha noo gelinin hadda innaga soomaalinaa fiirib isnacaybka innaga lonagu dhex socdaa gaaladii gaalada ahayd ee bannaanka inaga ahayd waaba loo dhagan nugul yahayba ayaga mushkilada inaga lama dhaxaysay dadka qaar ay u malaynaayaan haddii laakiin soomaali la isku soo daayay soomaali la yidhaahdo kana kanuu necab yahay kan kanuu necab yahay kan kanuu necab yahay haddana saasay tahay soomaalideenu si kastoo laysu necab yahay dad kala haraaya ma ah waa uun dad isla joojoogaaya adduunka markii loo baxo bannaanka magaalo kasta markii meel laysugu tago soo meel ay soomaalidu ka leedahay jirta way isu imaanayaan lay haddii nairobi haddaad tirta xaggee soomaali ka raa haddii lagu dhaho isliilay ka raaday ku dhahayaan meeshay buuxaane haya xaramkaan aadeena kacbada soomaali waa kacbadii hadda dhexdeeda masaajidka masjidul xaraamka soomaali haddaad u baahan tahay xaju ismaaciilka dhabarkiisa meeshaasay taataagan yihiin wixii soomaali way soo ahlaan yurub iyo maraykan meel xaafadda soomaalida waa dad saas ah oon meel kale aadaynin bal haddana waa kanaahe aan walaalna noqonno oo waddankeena aan isku hagaajisanno oon isu dhagan nuglaanno oon saaxiibno bal kaali ku kara adiga marka ducadan ilaahay noo aqbalay aan ku celcelinno walaa tajcal fii quluubina gilan liladiina aamanuu ilaahu uu ruxuma qalbigeenna ka saar yacni qalbi qof muminaad wax ugu hayso waxaa ka faa'idaysa ma jirto nabigu nuxuu sal alla slam saddex qof saddex maalmood qof muslima qof kaleo walaakii u muslima inuu gooyo uma bannaano
soomaaliyan hadii meeqa sano marayna inta isgoynayno 30 sano xagga loo sii dhaafaya walaal waxba isku ma darsanay inay kala wada war intee loo kala wadaa walaalanaay marka la ducaysto wala tajal fi qulubina ghil ladin amur hijradu waxay ahayd taariikh cusub oo muslimiintu xilliga ay tabarta daraayeen intay ka wareegayeen ay u gudbaayeen xilliga ay awooda yeelinayeen maka markay asxaabtu joogeen waxay ahaayeen afraad qaarna la xiro qaar dhagaxaan korka laga saarsaaro qaar la eriyo qaar xoolahooda laga qaato saasay ahaayeen 13 sano markuu nabi sallallahu alayhi wasallam ka uu joogay ayaa gaaladu waxay ku heshiiyeen habeenkii intuusan hijroonina go'aana inay nabiga dilaan taasay go'aansadeen shirka ay qaateen waxaa ka soo qayb galay shaydaan markaasa ra'yiga la isweydaarsanayay ra'yiga ay go'aanka ku gaareen waxaa soo jeediyay shaydaan shaydaanna markaasna wuu joogay haddana wuu joogaa shaydaanku marka ogaada mar walba wuxuu qayb ka yahay shirarka looga hadlaayo see diinta islaamka iyo muslimiinta loo hagardaameeya shir kasta oo saa loo qabto shir gudoonkiisa waxaa qayb ka ah shaydaan qofkii marka shir shaydaan qayb ka noqda asaga khasaaray shaydaankii markii la shiray waxay soo jeedeen quraysh qaar ka mid ah aan bixinno ninkan magaalada maka aan ka saarno markaas waxa uu ku yiri haddaad bixisaan waa ninkaas aftaankee qabaailka kale carbeed intuu idinku soo jeediyo yaa maalin cad magaalada idinka saaraaye ninkan ha isku bixinina way ka noqdeen midaa wuxuu yihi maxaan samaynaynaa aan xirno marka suuna u dhaqdhaqaaqin aan xabsi gelinno sida dadka haddaba loo xiro aan xirno shaydaankii baa soo beeday wuxuu yihi haddaad xirtaan reerka uu ka dhashay reer bani cabdimanaaf la yidhaahdo wiilkoodii oo meeshaan ku xiran ma yeelayaan xoogay ku sii daynayaan waa luqay fahmayaan islaamnimo iyo gaalnimo iyo maaha sheekadu reer bani cabdimanaaf wiilkoodii inuu xirnaado ma yeelayaan marka maxaa samaynaynaa mida wuxuu yihi aan dilno markaasuu yihi hada waa ra'yi ra'yiga toosan waa midkan aan saa samayno see loo dilayaa marka waxay yidhahdeen 40 jufo oo quraysheed mid walba laga soo qaado hal wiil oo xoog badan 40 seefood ha loo dhiibo markuu gurigiisa ka soo baxo hal mar 40-kii ha ku kulmiyeen seefaha markii saa loo dilo reerkiisa ama jufadiisu waxay raalli ku noqon doontaa in diyo la siiyo maxaa yeelay 40 jufo oo kala duwan oo dilkiisa ka wada qayb qaadatay hal mar dagaal lama wada geli karaan marka saas daraaddeed diyada ayay qaadan doonaan diyada hala bixiyay markii la yidhaahdo 40 jufo loo qaybiyo 100 neef oo geel ahna wax yaraa qolahooda ku soo hagaagaysa markaasaa shaydaan tuu farxay yaa wuxuu yihi ra'yigaas ayaa kan sawaabka ah saa la yeelo markaasuu ilaahay qur'aanku wuxuu ku yidhi wayd yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru llaahu wallaahu khayru lmaakiriin way shirayaan go'aanadan ina sheegsadeh inay ku xiraan inay ku bixiyaan inay ku dilaan laakiin waxbayna ogeyn eh wallaahu min waraa'ihim muxiit ilaahay baa kasii dambeeya meesha ayagu inay wax dilaan ay ka rabeen 40-kii inay lasoo xulay balta ku dhacday feeriya way soo baxeen nebiga gurigiisa soo hor fadhiisteen waxay sugayeen markuu soo baxaayo inay ku kulmiyaan habeenkii qorshaa la sameeyey sayid cali ayaa meesha nebiga la seexiyey nabigana wuxuu yihi waan baxayaa adigu sayid cali meesha sii seexo si ay u moodaan inaan meesha aan jiifo wuu soo baxay ayagoo meesha fafadhiya guriga hortiisa albaabka yuu intuu qaaday carro gacantiisa ku qaaday wuxuu soo baxay isagoo yaasiinka akhrinaya yaasiin walqur'aan alxakiim innaka la min almursaliin calaa siraati mustaqiim tanziila alcasiiz araxiim ilaa laga gaaro fa aqshaynaahum fahum laa yubsiruun waa indha daboolnay kuma arkaayaan wuu agmaray markaasuu madaxa ayuu ciid uga wada shooyay kulligood way jiifaan hurdaa qabatay bimaa fiihim shaydaankii xataa oo qayb ka ah waa la siixiyey carraa madaxa looga wada shushubay nabiguna wuu ka gudbay markuu nabigu baxay oo tegey shaydaankaa soo boodee kuwii oo meesha jiijiifa oo madaxa u ciidaysan yahay ayuu yihi warkaca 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 meesha wax kuma haysaa ninkii wuu baxsadee markaas soo kacay min walba madaxiisa ayaa carro uga buuxda nabigana wuu tegey marka aaway aan xirno aan dilno waxay u baahan yihiin shaamba in la siiyo si madaxa isaga dhaqaan nabiguna uu ka dhexbax maxay ka qaadayaan diintan ma jirto sidii ayuu nabigu kaga gudbay wuu baxay godkiibay galeen ad axdaasi waad la socotaan see u dhacday lagu soo dhaweeyey madiino saasay markii hijridii ay sacanay asxaabtu in sanadka hijriga ah laga soo bilaabo xilligaas waxay ka dhigan tahay isbeddelka taariikhyada adduunka ayaa xilligaas ahaa maxaa yeele muslimiintu tabardarre ayay markaas joogeen kadib markay madiine tageenna way guulaysteen markaase dowladdii islaamka ah ee adduunka furtay meeshay ka asaasantay ayaa saas noqotay waxaan soo qaadanay marka qur-aanku wuxuu ammaanay
dadka muslimiinta ah ee hadafkoodu diinta inay u gargaaraan uu yahay oo duruufaha iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin aysan ka celinin in niyad adag inay la yimaadaan oo diintooda ay haystaan.